wararka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya cusbitaalka Manhal ee jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxay magaalada Boosaaso ka bilaabeen adeegyo caafimaad oo ay sheegeen in markii hore dadku ay u aadi jireen wadamada dibadda adeegyada caafimaadkaasi ayaa waxa fulin doona dhakhaatiir iyagu takhasus u leh hawlaha caafimaad ee laga fulinayo magaalada Boosaaso hadaba arrimahaasi waxa warbixin ka soo diray wariyaheena maxamed deeq abdalla dhakhaatiirtan ajnabiga ah ee ka howlgalaya isbitaalka manhan ee jaamacadda bariga afrika boosaaso ayaa fulinaya qalliino kala duwan kuwaas oo hore intooda badan dalka dibaddiisa loogu aadi jiray waxa ay tani tahay fursad weyn oo yareynaysa in dhakhtar loo aado meel ka baxsan puntland si gaar ah magaalada boosaaso dhakhaatiirtan ayaa qalab casri ah qalliinadan ku fulinaya sida iyadoo qofka qalliin ballaaran loo geysan la fulinayo qalliinadan hab computerized ah oo aad uga duwan hababkii hore ee qalliinka qalliinada lagu fulinayo isbitaalka manhal ee boosaaso oo aad u fara badan waxaa ka mid ah qalliinada xameetida sida in laga saaro qofka haddii dhakhtarku amro in qalliin lagu sameeyo baabasiirka in kaadi haysta la qalo waxaana qalliinadan dhammaantood la fulinayaa iyadoo qofka markii la qalo waqti kooban gudihiis uu uga bixi karo isbitaalka maanta maru tv-ga somali channel u kuurgalay qalliinadaas ayaa waxaan la kulannay iyadoo qalliin uu socdo mid ka mid a bukaanada isbitaalka jiifay oo laga qalayo xameetida dor fadli waa dhakhtarka ajnabiga ee fulinaya qalliinkan ayaa waxa tv-ga somali channel uga warramay hawsha ay wadaan iyo bukaanada ay ku guulaysteen qalliinkooda isagoo sheegay inay wadayaan qalliinadan guud ahaan different kind of surgery for the abdomen for the thyroid for the breast and the proctology hernias fistulas and bawasir and every operation related to the general surgery and we can do the major surgery no need to travel abroad we are here we can manage difficult cases no need to travel now till now we did about 20 cases till now and so 150 patient mashallah every patient are happy and satisfied and inshallah we will help all people here and we came here from 4 years before every 6 month we are here maybe this is the 6th campaign in this hospital and jamia sharq afriqia every people here are well qualified and professional in their work and provide good service for all patient thank you very much okay doctor we need one more question just you are doing this surgery for no difficulty no cut here yeah so can you explain with for this surgery this is a laparoscopic cholecystectomy we do surgery for the gallbladder using this laparoscope is minimal invasive surgery and we use just small opening in the wall of the abdomen and we can by my hand do our surgery and after we finish we clean and the patient after surgery have no more pain not stay in the hospital for more time there is no side effect yes there is no side effect if you do your surgery carefully there is no side effect if no people how to do this laparoscopic surgery a lot of complication how many people did you say made this surgery for this or yeah. all surgery or surgery all surgery I saw till now about 150 patient me I will do inshallah 40 up to 50 cases inshallah of surgery isbitaalka manhal ayaa sidoo kale waxa ka socday qalliinada kale sida ENT ga ama cudurada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka waxaan halkaas sidoo kale aan kula kulanay fulinta qalliinadaas oo aad u socday mid ka mid ah howlwadeenada caafimaad ee isbitaalka manhal ayaa baaq u diray dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax baratay kuna maqan qurbaha inay dalka ku soo laabtaan oo ay bulshadooda u shaqeeyaan runtii waxaan aqaanaa dhakhaatiir badan oo jooga banaanka oo Soomaaliyeed oo dadkoodu u baahan waxaan ku baraarujin lahaa ama aan dhihi lahaa walaalayaasha Soomaalida oo jooga aan isna aqaana dhammaantood inay waddankoodii dhulkoodii hoy yimaadaan oo qalliintan ay sameynayaan nimankan ajaanibta inoo sameeyaan waan ku soo dhaweynaa waddankii annaga nimid waddanka ugu noolan karaa waa laga shaqeyn karaa welcome imaada waddankiinii isbitaalka manhal ee jaamacadda bariga afrika waxaa xilligan ka howlgalaya dr alfadli oo qalliinada guuda dr amin oo ent ga dr hayd oo qaabilsan emergency-ga iyo dr ihaad oo haweenka howlaha qalliin ee uu fulinayo isbitaalka manhal ee jaamacadda bariga afrika waxaa ka faa'iidaysanaya dad aad u fara badan oo gobollada puntland ka yimid maxamed eeq abdalla somali channel boosaaso